إنسا هومس وكمبري أركتديس واي إنغو عصبتاي سيدا عاديقا ودن كينا فرنشر كواكو قالي إيو داي سيدا عطاهاي هادنا سؤالة بادن با كتشيرا حق كوالتيغا نعيما إيو بارتن ريسكيغو وحي كشاقيين إني ودن كاكينان وحي كشاقيين كمبري إنسا هومس ليراهو oo turkiga iyo yurub aad aan uga oo takhasuskiisu yahay sameynta iyo nashqadeynta alaabaha guriga aan dhigano oo high end najib uu hawaan malaynaya qofkii hadal qaaday urintu ma aha uun mararka qaar inaad wax cusub intaad hindisto aad wadanka ku soo dhaqarayso urintu marar badan wax weeyi inaad process iyo nidaam si jiray fududayso ama process iyo nidaam meel kale oo wadankeena ahayn ka jiray adwadan keenay keento oo la qabatiiso ama simple mararka qaar innovation kiyo urinta dhan ee la sheega mararka qaar waxa ku soo ururtaa inaad mushkilad wadanka taalay si fudud u furfurto marka urintu dimensions badan bay leedahay waxaad horta aragti naga siisa adiga iyo urintu xageed ka soo gashaan sida uu soo kortay noloshaad yaraantii ku abaabtay family-gaaga waalidka walaalaha waxbarashadaadii korriinkaagi marka dib u eegti in aad mar uu noloshaada kamida adduunyada ganacsiga gasho wax uriso marna maskaxdaada ma ku jirtay sidaysa ahayd korriinkaagi ma ku diyaariyey korriinkaagi inaad dunida ganacsiga boos ku yeelato mise markaad weynaatay ba isbedelay horta marka hore waad salaamayaa dhammaantiin waan ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga khaasatan tiimkan u dambeeyey oo maartay ku baaqi noqday ladala session inay sii sugaan haddaan soo koobo warkaadan hore usii golaano adigana aad kaaga mahadcelinayo horta marka koowaad waxaan ahay naciima maxamuud ku dhalatay soomaaliya waxbarashadeeda koowaad iskuulkane ku soo dhammaysatay kenya jaamacaddeedii koowaadne ku dhammaysatay digriga koowaad waddanka malaysia connectionka let me say not only business connection ka and not only enzo home connection ka business ka naima and horta always dream ka ay ahayd in an business galo but not specifically furniture okay it was always my dream in an god my soul beloved dream kas actually horta dream kas markan high school diga jiray on an jaamacada aadayay waxaan aad u jeclahay sida point oo aad uga dhawaajiyay najib inaan wadan xadaarad fiican la sii tago okay you know business ka wuxuu u baahan yahay mentality qurxan u baahan yahay marka malaysia ayaan tagay oo wadan 70% dumar ah dhiirigelinta kala meeshaas ayaan ka helay 70% dumar ah maxafiisyada meeshaan maarta bunuugda meel kasto representative full representative ka dumar ka yihiin masha Allah ayaan tagay aad ayay maaragtay waxyaabaha oo engagement iga siiya ayaa kamid ahayd malaysia ka bacdi markaan soo dhameeyay rabay jaamacadeeda oo the last year of my university aan marayay waxaan bilaabay inaan maaragtay rabo inaan soomaaliya tago kana sameeyo any business specifically imatamne anyway where there is a will there is a way marwalba of course there is anyway, a way something in a somali back home kasameeyo marka ad malaysia joogtay dunida adarkaysay iyo gabdhaha empowered ka shaqeynaya wax bartay adarkaysay wax kugu dhiirigeliyay in one day adiguna wax leedahay aad ka shaqeyso yeah marwalba horta aniga of course qof walba shaqaalnimada waa waxa waa wax nasiib ilaahay ku soo marsiiyo okay laakiin potential ki aan haystaano kam had celinayo en qaacidada ee hortaala waxay ahayd mar walba waxa arkaysa en hal mazakan kasoo bilaabay mazakadi aan beeray jawaane noqotay en beertu waa si weynata baabuur ina ku raray bilaabad anigu concept-tiyay mazakayna baabuur ina rarayna ka bilaabo concept-tigeega very interesting dadka actually way kala qisad weeyihiin qofa laga yaabaa inuu meel adag ka bilaabo qofba laga yaabaa in ilaahay meel ka wanaagsan u joojiyey oo inuu meesha ay ka bilaabo ay tahay I like this so much waxaad ugu baahan tahay inaad masaga ku noqoto marka ay meel ka fiican aad joogto oo ay fursad ku wanaagsan tahay
Yes. Okay. And of course, and قف كمركا all of a sudden كما بلاوا إنه باور سكرروا. Opportunities كجانس ياسع إدايو. Whatever جانس كأو يهاي أنا يا الحمد لله جانس إنن باورت مزجوا كرر كبلاوا عيان هلا. And وأنا إيه تفسن الحقيقة أنا ذكر وحاسوستا in book أنا قريت Rich Dad Poor Dad. Statement إلا هذا هات كي قرنا وحي هات. Don't work for money, but let money work for you. Okay. It doesn't mean like wasahane lacagta ku shaqeymaha. Hell no. Wali ba zaid markaas u sii shaqeeyaysa. Okay. Oo aad waqt badan bixineysa shaqada. Okay. Oo ma aragtay ma aha inay lacag iska ka shaqeynays. But always was like lacag ina u shaqeeyo macna ina inta baxdo aad shaqada aado aad ma arto soo shaqeeyso So you're working for money. لكن هذا وح عرسته ونصيبك نقصي ساعده حقيقة لعكته يا أبو شقين لك أدي وش قيه بس معناه. Interesting. So هالقصة إيه تفسير. واحد هذا القاضي ما عرفت عرفت أجيبه. هل خاص قبل أبدا يا conversation كأنه كسابسون entrepreneurship شوني قاعد. هو شقين لعك لكن لعكته أبو شقيسه. لكن waxay ku bilaabantahay inuu qofku shaqeeyo si uu lacag u sameeyo lacagta uu sameeynaana sida uu u yaqaano lacagta ayay ku xiran tahay inuu qofku lacag u sii shaqeeyo inay lacagtaasi isagu shaqeeyo marka dib ugu noqoto company-giina Insomes adiga iyo laba qof oo partners-kaaga ba bilaabay Insomes waa brand international oo la yaqaan oo sii jiray. Waddankeenuna gaar ahaan Muqdisho duruufo badan oo nolosha caqabad ku abaa muddo dheer ka jiray. Inkastoo hadda aad looga soo reeyay. Markii Insomes la sameeyay maxaa khasbay? Maxaa dhiirigeliyay? Ma waxaad arkayseen fursad suuqa ka banaan? ما تجاب إذن كاهي محوها وحا إذن عريي كاني إن إنسا هومس إيا مقدشو أي سهلا نهارت سؤال آد سنواية إن أجيف من تكستو أولا سمايو قفكي راهو أنا جيستي كالجي وحاواية ولي السؤال أبتاغن إن ولي با وحا آد وحي أقرح بدنا مركي أزا تيم لو جارو أجيف من تيادا أدك أقرح ذا بدن وكو أزا تيم كلو جارا آمي سنهي دات هرت اسكو منتالتي أح أيا إسهلي أوكي و بوينتي هو أن هركو شيغا دادبو نقضو هاي يعني إن وحا somewhere to stop in a mesh and in continuation system everyone doesn't have to start from scratch okay you know a kaso bilaw a b c d qofasme d f g h I to until z mawli mala gar everyone is melo kasi bilawa okay so our concept was mel qof ku joji hort ina kasi wadno ko okay. labo wax representative wadanka u ahne in an hortas an target garaysano so the concept of Insomes baahi jirtay oo wadanka ka jirtay markay timaado furniture-ka because ismihi saaratid waa isbedelayaan so interior markii loo imaado waxa koow la dhigaayo guriga waa alaabti koow and labo maxaa la dhahaa in waxay ku imaatay in wadanka representative loo sameeyo wax caalamki laga helayna Soomaaliya laga heli karo and one thing oo xaqiiqatan oo practical ah iyo aragnay waxay ahayd laba reer aan ma aragtay dhismaayay wiilka ayaa Soomaali joogay gabadhan UK joogtay okay so hal mar ayay shopping ku soo wada aadeen wiilkana Soomaali qaybta xaruntaana soo aaday and will and gabadhina iyo familkeeda qaybta UK xarunteeda aadeen okay ayagu isku same material same quality same thing same name isla arkayaan ee cidii labada dukaan ka kala baxeen hal waxna gateen oo ka gateen Soomaaliya aqal koodan Soomaaliya ka dhiganaayeen gabadhan ka bacdi imaayis ayadoo UK joogtay markaa adeegatay beautiful experience ma sha Allah marka waxa idinku dhiirigeliyay waxa lagu waxa la oran kara fursadaad ka aragteen Soomaaliya yes. iyo meel company dhisan oo magac ku leh adduunyada oo inaad geysaan ay fududeyd marka meel fiican inaad ka bilowdaan exactly. iyo wadanka iyo baahidii jirto waxaad hadal qaaday dhismaha xamar 10 sano u dambeeyay waxa aad u badnaa oo aad kor u kacay real estate-kii dhismaha
dhulka dhismaha dabaqyada dheer apartments dadku waxaad moodaa anigu hadda xamar waxaan ka maqnaa sanad iyo bad meelaha qaar waan garan waayey waayo dabaq unba ka kacayo meeshii saddex bilood afar bilood shan bilood sideed bilood dabaq baaba ka yaal meeshii arrintaasi baa idin tustay inaad Easy Homes keentaan. Okay, Easy Homes waa international brand, waddankeennana caqabad badan baa runtii inagaga hor gudbeen inaan la falgalno oon ka faa'iidaysano furaska caalamka ka jira ay ka mid tahay ganacsiyada standardiska leh ee franchise-ka. Maxaa caqabadaad kala kulanteen inaad Easy Homes keentaan Soomaaliya? Horta business kasto waxaa waaye wuxuu leeyahay shuruudo, waxyaabaha aad uga moodi karto waa badan yihiin mar walba. Easy Homes caqabado oo badan ayaanu hortaagnay oo aan giiji weyna ma ku dhahay. Leanna waxa markay franchise yihiin waxyaabaha fundamentalka u ah waxaa waaye inaad proof garee karto inaad magacaan waad adigana gees ka geyn kartid. Waa midda koowaad. Midda labaad inaad capacity-gi financial-ki ah aad miiska u saari karto. Caqabooyinkaas marka alxamdulillah with the help of Allah and maaragtay other supports waa ajiib gareynay. Caqabadaha markii waddankii loo imaado marka kala kulmo waxaa ka mid ahay in dadkii la fahansiiyo it's not just a lab. It's more than a lab because of the design, because of the model, because of the quality. It's more than a lab. Marka alxamdulillah laba sano ayay ahayd laakiin hadda heer waxay soo gaartay ay dadku aamini karaan inay waxa ay gadanayaan ay intaanoo lacag ku bixinayaan ay u qalanto inay ku exchange garaystaan because of time-ka dheer ay u joogayso. Yacni connection ayaa xataa ka dhexeeya dadka iyo alaabtii. Leanna dadka qaar waxay ku leeyihiin guriga markaan tago ma sugi karo xataa mararka qaarkood markaan tago. Mararka qaarkood dadka waxay ku leeyihiin ma jiifana sariiraha, fadhiyada ayaan jiifanaa. How comfortable it is why? Dadka qaar oo caafimaad awal maartay dhabar xanuun iyo hurdo xumo haysatay aad ayay joogarayaasha ugu ammaanaan, macnaha product-ga ay isticmaalaan. Marka caqabada inay dadka aqbalaan bis ayaana qabsatay. Haddana alxamdulillah kaan gadan xataa asaa marketing geeskiisa ka ah. Okay, marka ganacsi level colleague oo aan waddanka hore uga jirin la soo franchise garaynayo waddanka la keenayo saad sheegtay dhaqaalo badan buu baxay. Marka caqabadaha ay dhaqaaluhu ugu horreeyo maadaama businessyada brandskii ee la franchise garaynaya ay dhaqaalo aad ugu baahan yihiin, adiguna aad qof dhallinyaro ahayd, adiga iyo partnerskaagu sideed u maareyseen? Horta maareynta koowaad ama labaad laba shay wax walba in la maareeyo. Kow waa in waxaan macnaha hadday financially mar walba wax xaliyo. Number one waa financial horta ama bilaabo ama xaliyo. Markii laga soo tago aqoonta iyo in juhdi la bixiyo iyo in waqti la bixiyo markii laga soo tago. Midda labaad experience inaa ama leedahay ama mentor haysatid qof ku hago ama adig wixii aad waaye arag u leedahay. Markaan bilaabaynay alxamdulillah hagayaal waa haysanay. Laakiin maanta obviously qof walba wuxuu markuu bilaabo iyo markuu aftaawaay ku jiro isku si maahan. So today anaga mentorada isku ehe kuwa shaqada wadanaysa wax walba isku ehe macnaha. So caqabada keliya oo wax walba qabsan karto labadaasay mastal u baahan tahay. In maaliyad iyo hagid labadina alxamdulillah. Marka waxaad heshay the right support taageero saxa oo fulin karta ra'yigiina. Markaad dib u eegto laba sanadood waddanka oo cusub, amnigo mararka qaar ishiya, dadka idinka adeegto oo dadka is-ilaaliya u badan oo purchase power kooga sarreeyo, awood gadasho oo fiican leh, risk markaad khatartii ugu weyn inaad qaadateen maxay ahayd? Resultkii iyo natiijadii ka soo baxdayna maxay ahayd? Actually horta khatarta ugu weyn aan anaga qaadanay waxay ahayd keliya alaabta alaab ka dugan magaalada markaad keenaysid ka quality dugan waa ka price dugnaanaysaa. So alaab qiimaha ay ku yaqaaneen magaaladii aanan ahayn quality, of course mar walba quality goes with the money. Marka aanan ahayn inaad dadku ku convince kareen was the only main problem anagana haysatay markaas. Until now of course waa jiraysaa.
لكن سان كو شيغي تاس ايا او ادكيت ان دت كلفهن سيو اتس نوت جاست الاب بس اتس مور ذان الاب مركز اد سوماليه كانتين انس هومز وا كونتكست عصب وا واقع عصب دتك دتكينو سيده وحو غتان اما كونسيومر بيهافير كو خلي داي كدوين هي دتك كاله waxyaabahan xiiseyno dooxeena san wuxu gadano wax san u qiimeyno alaabahan gadano waxaan oo dhanba ka duwan company inno brand kino brand wadana kala ka shaqeeyo oo waliba wadankeena ka horumarsan qorsheynu ayaad isticmaasheen si alaabtan aad u aqbal siisana ma aad uga gadaan dadkeena what marketing strategies baa isticmaashaan en horta xaaladaha obviously market is waxa ugu badan oo enzo home and effort ke labada sano ugu badan ay galinay horta marketing ay ahayd okay and dan walba oo maaragtay oo haday ahaalahayd social media haday ahaalahayd physical marketing haday ahaalahayd customeradi oo wax gatay in maaratay customer testimony in dadka loogu cadeeyo any way oo aan marketing xukku saari karno ayaan labadiisan wax ugu badan aan ku muujinay ayay ahayd and that's why in 2 years Enzo Home a quick magaca markay laga soo tago dunida waxay jirtay 1997 ay dunida joogtay maxay loo aqoonay yani markii la keenay ayaa horta obviously waa magac jiray laakin within Somalia in iyo la fahmo taas ayaa abuurtay marka every method of marketing waa waa sameeyay okay naxima maxaad leedahay Enzo Homes in Somalia suuq ka yeelato oo dadna ay ku xidmaan oo ay noqoto meel loo adeeg doonto la aqbalay oo la aqoonsan yahay maxaa sababay kula tahay what do you think maxaa success ka keen in Enzo Homes in Somalia is partan always horta business ma taqaana waxa waa waxa muhiimka ah customer mar walba u jira but you just have to focus the quality if you have the quality you will meet the customers definitely with no condition so Enzo Home always waxay dooratay quality ga asan u sababaysay mar walba inay haleesho the right people or value the fans hata marka dib u eegto Enzo Homes iyo sidii Soomaaliya uga shaqaynayay guush ugu weynayd ka gaadheen suuqani waa maxay markaas ku ururisay muxuu noqon karaa shayga ugu weynayd ka gaadheen suuqa midna horta si kaftan aan u dhaho midna waa guul gudaha iyo guul banaanka tan gudaha si kaftan ayaan u dhahaya tan banaanka horta waxa waaye in farac Soomaaliya Soomaalida leedahay in ay matashay sidii wadamadii hormaro dhan ee standardka iyo wax walba ay uga muuqato in Enzo Home markii la soo galnay ay sidii ay tahay horta guus u weynay midkan garayno okay and tan labaad on sida kaftanka aan u dhahay waxa waa horta waxa ugu badan aan dadka aan labadii sano ku dagaalameen waxeed quality ga inaan fahamsiino heer marka hadda waxe maraysa oo table discussion ku ugu dambeeyo oo yahay in soo ma tahay meesha aadeyno okay laakiin dhalinyarada waxa ugu sii daraya oo dhalinyarada waliba aan oo aaminsan in Enzo Home ma awoodaan horta marka koowaad in Enzo Home awoodaan ayaan u sheegaa oo budgetka magaalada wax uga soo gataan in Enzo Home na taalo marka labaad waxa ugu sii daraya wedding packages oo aad jibo ah inay maarto ugu imaahayaan oo up to 5k oo all complete alaabtina ay tahay inay helayaan waaw fursadaasna ka faa'iideystaan insha Allah waaw so waxa ugu weyn ee suuqa ka gaadheeni waa inaad Soomaaliya matasheen kow laba in aad dadkii u fududeynaysaan inay helaan alaab iyo adeeg customer satisfaction baad u tahay kombarigiina dadka ka shaqeeya waa Soomaaliya brand can you know a brand established oo den xil hore shaqeeyay ma kombariga idinka caawiya in shaqaalihiina loo carbiyo loo tababaro si ay standard ka kombariga mise idinka keenay qaabab kale oo dadkeena loo gaarsiin karo level ka customer experience ka brand kan u leeyahay in xaqiiqatan horta may oo naga caawin shirkada shaqaalaha tababarintooda
وقالت برنت دو واحد دوت كودي جناي أنا لبدي بارتنر سده حدي نبه أنا دوت كودي جناي وياه ما هو البنو والأوجي هو ما أنت عند الغير مايو وحواي مشقة استيال واي وسان إمدهاي لكن وح على وح وحن وقعة جهد أقوى ذكرت إن معركة شقاله معركة لا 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 لفهنسيو قابيد شقدان انزهم كليا ما ان كاستمر وما او فدغان نوعا وان تلدو انت قد اسك بخ شقده هلكس كما ايكو شقده من برودكشن الا انستاليشن شركته لا سو ساراي الا غري وقفك لو خيراي ولا دريمي كرا شقده بدل كو جرت حدانا وها واي واي شرح دايره وقتي ادا او غاغابين واسئله دا ايي دريميسين جوابوده مركا شقه بدنا كو جرتو نوعيه كلا دوغان واي شقالها جوغان او different professional kala iqara non professional ay hata and juhdiga ugu badan after marketing ka waxa naga qaatay ina shaqaleena wax barno kama daalno sida arinjiga u bedelayna aya shaqaleena maskaxdooda mar walba juhdi u galinaa ina bedelno oo wax barno because waxaan aaminsanahay asset ka koowaad ee company-ga inuu shaqaleena yahay laantooda ma aanan dooleen mana aanan qabsadeen wax company-ga qorshe isbalaadin oo Soomaaliya dhexdeeda ku jira en horta uu ku jira en Soomaaliya iyo regional ka nagu dhagan oo dhan wadamada nagu dhagan en waxa waye anaga xaq u leh insha Allah waan geeyayna laakiin Soomaaliya within Soomaaliya حواي هرجيسة كسر حيدي دونت فيروسون إن شاء الله تعالى بيزنس كنا مركو بلاوي هاي دقدك وما في عنا سبيشال بيزنس عن هين ديلي كونسومشن أنا هين مكو في عنا دقدك إن مارت هاد بمال ولا كود أو لا غير وحأم لنا بوبليشن كهل كان جو إني حرم تسكو في النار دونتو عادي هذا واحد دي فصح يا صاحبي يا لنا دي كنا نعيم سؤال تسوي دي ساعة ما صنت هاي واحد وينك ويديو insu home wa company hore soo jiray oo original ah wadanka ka jira marka waxa ku doorateen company hore soo jiray in ko abuuri kara company cusub oo original wadanka u leenahay maana waxa ku doorateen wallahi horta ma sha Allah ani aad u jecelahay qabka ah maxaa waxa u sameysay weyni maxaa anaga u shaqeeyay maxay ajaanib u joogan waa su'aal aad u muhiim ah laakiin I hope in oo qof walba horta inta fadhiisto yes it is why but how in oo qof walba u fadhiisto aan jecelahay and ma aha inaan ma aragtay future ka aan in kiraayo but the current wixii possible ah ayaa la qaba kara it's not possible now to do that but had the company no ano kala size ka leg ha because waxaan in la qabto it's not only one business it's different businesses waxyaabo kala duwan ay u baantaan maanta halkaan waxa fadhiye scale things ka bis wax laga cabanay oo dadki aan ma aragtay oo birbis u jeedo wax kala ku dari karin aan wax ku dareynna laga cabanaya maxaa u maleeyay different things oo maarato wax laga soo saarayo aawo dadkii sameelahay very interesting thank you adeer wadaasta marka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacay waa Diwa Abdullahi ku mid inaadi ku dhaharaba midna adina ku dhaharaba midna ana iska ina an iska dhaharaba en mid ka ay ku dhaharaba waxa waay waxa hadda inta aan ka barto maanta 5 hours inta fadhiya so jaamacad afar sano hadda fadhi lahayd taa mubarak lahayn mid kale oo aan rabo inaan ka dhaho magaalada waawada ognahay social media na la socona sodon ganacsi ugu dambeeyay magaalada laga furay ugu yaraan 25 ganacsi ugu badan waxa iska la gabdhah why aw village door ku hadan inta oo waawada fadnaanaga oo soo fiiriya soo raadiya soo baara qiime sameeybal soo gabdhaha soo innovation wa tan saddexaad oo aanan iska dhaho waxa waay ani waxa arda jacad digto waxaa house ina personal brand sameysto waxa ahay digital marketer waxa la yahay company startup oo soo bilaabay hadda meel umruya ila wali laakiin sir la raw ma ahan so intii in mesh fadhiyo company waxa la ahaa digital home allaha everyone qofal bo social media waa leenahay wal soo follow gareen kara jaamacadan ku shaqeynaa السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان لودي المسؤول عني والله ان ساشو مراه ان غودا ما هي فرصتك كساعدتي
إن أقبل الله وسفر كي بزنس كملح إن أقبل الله محي فرصة داس. إن هرت وسافر شيء وواحد هاي عوينات أيام هلانية لكن من تلي أنا ريد وإيه إن أنا هوس كقبل أي عوينادي you know opportunity وإن أدي preparation كذا كهر مرة opportunity. Okay. So my mental was like no do not start from scratch. Continue from somewhere. Hey, hey, how book are you? Yani, had the Amal Steve Harvey, Hakam Kala imagination. Imagination, what I mean, Yani, and I have to have imagination, Yani, and had the imagination key got up for you. So a canam and a circular one or a silk wooden bear in a arcular one or a. Okay, so ask you with the base and we will deal with imagination. Go on, hey. waxay noqonaysaa inaan marka fariisano marka positive kaaga tagaa laakiin khiyaalku waxa weeyaan in waxaad ku hamiyeysaa sawirkiisa aad maskaxda ku hayso waxa la dhahaa laba jeer uma dhacaan wax kasta marna waa sawir maskaxdaada ku haysto marna waa sawirkii aad xaqiiqsi soo dhabayso intaas ayaan soo sheekeynay ku soo gabagabeynayna saaxibya thank you so much and thank you all of you